arrintan in bulshada Soomaaliyeed ay qabaan guux in madaxda maamulgoboleedyadu ay golaha shacabkana soo farageliyaan oo anigu waa maqlayaa boqolkiiba 60 anaga ergooyinka soo xulayna heshiisaas ay soo wadaan dadka aad wasaaji sheegay cabsi badan bay dadku abuurayaan horta madaxda maamulgoboleedyadu waxaan ma laha ee qabaa'ilka iskale in qabaa'ilka wuxuu loo madax baneeyana waa hufnaanta doorashada ayay ka mid tahay anaga guud ahaan dee ma aqbali karo wixii sida aqalka sare oo kale hadii la yahay maamulkii baa gacanta loo geliyo aqalkii hoosena gacanta loo geliyo madaxdii maamulada yani waxa bulshada Soomaaliyeedna aqbali karta maaha gudiguna wuxuu aqbali karo ma aha yani doorashadu waxay doorasho iyo macno ku sameynaysaa in loo tartamo madaxweynaha maamul goboleedka jooga qofka uu necab yahay uu san awood u lahayn inuu ka reebi karo waxa doorasho la dhihi karaa waa waxa laakiin doorasho ma aha qofkii aan doonana waan ka reebi karaa kii aan doonayana waan keeni karaa sideedana haddii aynan hadda iska taagin meel adag jiritaanka waddankeena khatar gelis waddankan Soomaaliya in uu saan ahaado asalkiisa doorasho ka bilaabmata يعني الله ونحرست عبد الرشيد على شمال كديل كيسي واحد دور الشصال كله به إن حكم كي عيدا كو قبصة وضنك وواح كي يمي به هاي مرنة دور الشلا كي فوت قصار تاريخها لقى سو شيء الذي هذا تاجنا وهي لو إذا دجالس في عقارين يعني أجنهي waxyaabaha keenaya is-aamin daradan waa khatar ka soo dhacay 2016 doorashadii so markasta oo aan doorashada iska hagaajin oo aynu dhinaca wanaagsan ku adkaysano waa markasta oo aynu dadka Soomaaliyeed isu soo dhaweynayno rajadoodana wanaajinayno markasta oo aynu ogolaano in wax la fartaysto oo wax la isdaba mariyo waa markasta oo aan khatar gelinayno dadkeena iyo dalkeena anagana ka gudi ahaan waxa diyaar u nahay